kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan waa talaado waana 19 bisha may 2020 maantana wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah beesha caalamka oo madaxweyne farmaajo ku cadaadinaysa in markan uu la heshiiyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe madaxweyne farmaajo oo joojiyey shir jaraa'id oo qeyre ku qaban lahaa madaxtooyada iyo go-doomin lagu sameeyey xafiiska ra-iisul qeyre madaxweyne qoorqoor oo dalab culus hordhigay madaxda villa soomaaliya kadib qorshihiisa 60 madaxweyne waare oo lagu eedeeyey inuu lunsaday lacagii loogu talagalay gurmadka beledweyne diyaarado duqeyn culus ka geystay gobolkaasi gado iyo warar dheeraad oo ka soo baxaya heritage oo soo bandhigtay habka cusub ee suurtagalka ah doorasho qofii cod ee soomaaliya uga dhici karto Mareykanka oo waxyeelo xoogan gaarsiiyey dasha cabah kadib duqeyn uu ka geystay gobolada dalka Soomaaliya iyo ra-iisul qeyre uu shirka doomiyey shirka go'aan lagu gaarayay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka ah waxaan eegi doonaa warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta u diyaar garowba beesha caalamka ayaa markan madaxweyne farmaajo ku cadaadinaysa inuu la heshiiyo hogaamiyaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe kadib markii tan iyo bishii february sanadkii 2000 waa tan iyo bishii november ee sanadkii hore 2019 doorashadii ka dhacday jubbaland oo dowladda federaalka diiday inay aqoonsato wakiilada beesha caalamka ee jooga soomaaliya ayaa cadaadis xoogan ku saaraya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo in heshiis dhab ah uu la gaaray madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe si loo dhammeeyey khilaafka muddada sanadkaas soo jeetamayay danjiraha qaramada midoobe oo qaabilsan arrimaha soomaaliya ambassador james swan iyo ergeyga midooda yurub ee soomaaliya u jooga safiirada wadamada daneeya soomaaliya sida norway sweden jarmalka midooda africa wakiilada iyo madaxda ururada caalamka ee danay arrimaha Soomaaliya ayaa kala hadlay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay dhammaanba dadkan codsaday in uu xal keeno arrimaha Jubbaland lana xalliyo khilaafka ayuu madaxweynuhu sheegay in ilaa hadda ay dowladdiisu ay diidantahay aqbalka natiijada doorasho. Laakiin waxa uu sheegay in waqtigan aysan u soo jeedin ka hadlida arrintan ayna dowladdiisu ay la tacaalayso xanuunka coronavirus kaas oo dalka ku sii baahayo kiisaska ugu badnaa laga diiwaangeliyey deegaanada Jubbaland iyo weliba deegaano kale oo Soomaalida ka mid ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore u sheegay in dowladdiisa aysan aqoonsan doorashadii sanad ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe wuxuuna ku tilmaamay mid afduub ah doorashadaasi. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa heshiis la gaaray xubnaha isbeddel doonka Jubbaland kuwaasoo ka carooday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqay in markan miiska wada hadalka ay yimaadaan si xal dhab ah looga gaaro khilaafka muddada sanadka jeetamayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa gaar ahaan madaxweyne Farmaajo inuusan aqoonsan natiijada doorasho uu ku soo baxay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inkastoo beesha caalamka markan ay soo farageliyeen si ugu dambeyn arrintaasi xal looga gaaro ku saabsan xallinta xiisadan. Isla madaxweyne Farmaajan waxa uu joojiyey shir jaraa'id oo ra-iisul qeyre uu ku qaban lahaa villa Soomaaliya waxaana la soo warinayaa inuu jiro xiiso siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa amar ku bixiyey in laga hortago shir jaraa'id uu qaban lahaa ra-iisul Soomaaliya xasan cali qeyre xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo aan la ogeyn waxyaabaha lagu sheegi lahaa ama kaga hadli lahaa ra-iisulaha ayaa waxaa shaaca laga qaaday in madaxtooyadu ay amar ku bixisay gaar ahaan madaxweynaha in laga hortago shirka jaraa'id ee ra-iisul xasan cali qeyre. Xubno ku dhow ra-iisul xasan cali qeyre ayaa la sheegay in shirkiisa jaraa'id ee ra-iisulaha uu doonayay inuu ku shaaciyo in xilka uu ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska jeneraal cabdi xasan xijar oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha hay-adda NISA fahad yaasin xaaji daahir oo isna saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Labadan shaqsi ayaa la sheegay in ra-iisul xasan Soomaaliya dhowrkii cishe ugu dambeeyey uu waday olole xoogan oo xilka kaga xayuubinayo hase yeeshee madaxtooyada gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ayaa wararkan helinaya sheegayaan in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii looga hortagi lahaa shirka jaraa'id uu ku shaacinayo ra-iisulaha xilka qaadista labadaasi taliya. Sida wararkan helina joojinta shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa qayb ka ah ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya kuwaasoo gabi ahaanba xiray madaxtooyada iyo kontaroolada laga soo galo waxaana la sheegay in tani ay keentay in go'doon la geliyo xafiiska ra-iisulaha Soomaaliya. Waxaa muuqatay in sii kordhisa khilaafka siyaasadeed ee iminka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo weliba ra-iisulaha Soomaaliya xasan cali qeyre waxaana maalmaha soo socda aada loo hadalhayay in xildhibaanada qaar ee baarlamaanka dalka ay diyaarinayaan mooshin xilka looga tuurayo ra-iisulaha Soomaaliya xasan cali qeyre.
guuxa la xariira mooshinka xilka qaadista ra wasaaraha xasan xaali qeere ayaa dhowrkii cishii ugu dambeeyey ahaa mid hadalahayntiisu ay si weyn u taagneed. arinta ugu weyn ee labada mas-uul isku hayaan ayaa ah xisbiga weyn ee nabad iyo nolol ama dowladdu ay sida ugu midoobi lahayeen. ila wareedda lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in wasaaraha soomaaliya uu ka biyo diiday inuu ka mid noqdo xisbigaas oo hogaamiye ka noqon lahaa madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo, waxaana la sheegay in khilaafka labada hogaamiye halkaas uu ka bilowday. wixii war ay ku soo kordhay khilaafkana iyo xiisadda madaxtooyadana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Heritage waxay soo saartay hab cusub oo doorashada Soomaaliya ku dhici karto, weliba iyadoo loo eegayo doorasho qof iyo cod. Macadka Heritage oo daraasadda siyaasadda ah ayaa waxa warbixin ka soo saaray habka ugu sahlan ee doorasho qof iyo cod, iyadoo weliba la eegayo caqabadaha ka hor gudban Soomaaliya ee diidaya in dalka doorasho qof iyo cod uu ka dhaco. waxay soo bandhigeen nidaam lagu bedeli karo haddii sidaasi ay wax u dhacaan. macadka wuxuu eegayaa sharciga doorashooyinka dalka oo la meelmariyey, wuxuuna soo bandhigayaa 4 cilado waaweyn oo suurtagal ah in doorashada dalkaysa ka dhici, laakiin caqabadahaasi kuba ka hortagaya oo suurtagalna ka dhigi kara in dalka doorasho qof iyo cod ka dhacdo. marka loo eego warbixinta macadka uu soo saaray, iyadoo laga shidaal qaadanayo qaybaha muhiimka ah ee xeerka doorashooyinka, macadka daraasaadda Heritage waxa uu soo saaray hanaankan oo lagu marayo in doorashada soo socota 2020 loogu magacdaro habka ka qaybgalka ballaaran. waxuuna u shaqayn doonaa ama waxay doorashadaas u dhici doontaa sidan: maadaama uu xeerka doorashada uu xirayo in kursi kasta beesha ay waa kursi kasta in beesha ay degto ama maamul goboleedyada laga soo dooranayo, taa beddelkeedana waxuu macadku soo bandhigay in 1,000 qof ay u codayn doonaan kursi walba oo xildhibaan oo beeshiisa ka imaanaya. waxaa kaloo ergada la sheegay maamul goboleedyada markii hore ka imaan jireen. tusaale waxaa loo soo qaatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa tusaale loogu soo qaatay in 69 kursi oo ka imaanaya maamulkaasi, waxaana la soo jeediyey inay noqon karaan sidan: in ergada Koonfur Galbeed oo laga dhigo 69,000 oo erge ah oo matalaya dhammaan beelaha dega halkaasi, kuwaasoo tiradooda ah 69,000 waxaynu codayn doonaan calaa xildhibaanada halkaasi ka imaanaya 69-ka ah. waana habka ugu sahlan ee ay sheegeen in dalka doorasho qof iyo cod ah loogu qaban karo. sidoo kale Puntland waxaa codayn doonta 40,000 oo qof, maadaama 40 kursi halkaas ka imaanaysa. Galmudug waxaa codayn doona 36,000 oo qof, maadaama halkaas ka imaanayso 36 kursi, tan oo ka dhigan calaa xildhibaan ba in ay codayn doonaan 1,000 qof. Hirshabeelle waxaa u codayn doonta 37,000 oo qof, Jubbaland sidoo kale 39,000 oo qof. habkan waxa uu soo jeediyey in kursi kasta oo aqalka hoosaha waxa uu codayn doonaa 1,000 qof, waa 1,000 ergo halkii xildhibaan, tan oo ah mid suurtagal ka dhigi karta hanaanka doorasho ee Soomaaliya. hogaamiyaha maamulkaasi Galmudugna waxa uu dalab culus hordhigay madaxtooyada Soomaaliya kadib qorshihiisa 16-ka cisho. dalabkaas culus ayaa waxaa ka mid ah in maamulkiisa laga taageero dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab. sidan xogta ku helnana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda dowladda federaalka wuxuu ka dalbaday in muddo 16 cisho gudahooda Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareer iyo Xiraa iyo Xarardheer oo ah meelaha ururka Al-Shabaab hadda ay maamulayaan. ujeedka socdaalka taliyaha militariga Soomaaliya Jeneraal Odwa oo dhuusan Mareeb lagu sheegay inuu ku tagayaa ah qorsho oo lagu qaban doono degmooyinkaasi, arintan uu kala hadli doono hogaamiyaha maamulkaasi. haddii maamulka Qoorqoor uu ku guuleysto in Al-Shabaab uu ka saro degmooyinkaas, waxaa muuqan doonta in Galmudug ay ka gudubtay caqabadihii ugu waaweynaa ee dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ka hor gudbanaan. degmooyinka qaarkood ayaa 10 sano in ka badan waxa maamulaya ururka Al-Shabaab. madaxweynaha Galmudug ayaa muddo 100 maalin ah oo xafiiska joogay waxa uu la soo baxay dardar xoogan oo ku saabsan dib u eegista dib u heshiisiinta Galmudug. saamilaydaas oo kala hadlay sida Galmudug mideysa loo heli lahaa, waxa guux badan u ka tageen beelaha qaarkood cabasho muujinaya, kuwaasoo mudug iyo gilgudu degan. ugu dambeysa madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku guuleystay qancinta beelahaasi. Al-Shabaab ayaa waqti dheer maamulayay 3 degmo oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi, waa mudug iyo gilgududba ku yaala. haddiise halkan ay ku guuleysato, waxaa la sheegay madaxweyne Qoorqoor inuu ku guuleystay caqabadihii ugu badnaa ee 10-kii sano maamulkiisu la daalaa dhaxay.
qayb haddan baan soo gaarnay wararkeena. Madaxweynaha Hiir Shabeelle waxaa lagu eedeeyay lunsasho lacagihii loogu talagalay in wax loogu qabto dadka ay saameeyeen daadadka ku dhuftay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hiir Shabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyay inuu lunsaday lacago loogu talagalay gurmadka magaalada Beledweyne uu saameeyey boqolaal dad oo halkaasi ku nool. Marayaha garoonka diyaaradaha Beledweyne Qaasim Maxamed Maalin oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in lacagaha la ballan qaaday dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti aysan soo gaarin maamulka, balse laga yaabo in lacagtaasi la siiyey madaxweynaha Hiir Shabeelle una lunsaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay joogsatay shaqadii garoonka magaalada Beledweyne kadib markii biyo ay fadhiisteen, taasoo sheegay in caqabad weyni ku tahay shaqada. 10-ka bishan ayaa ahayd markii madaxweynaha maamulka Hiir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay inay soo gaartay lacagtii dowladda, inkastoo lacagahaas ilaa hadda shacabka aan waxba loogu qaban. Ugu dambeyn, diyaarada ayaa duqeyn culus oo khasaare geysay ka geysay gobolkaasi Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe diyaarada dagaal ee duqeyn ay ka fuliyeen deegaano hoosaga degmada Ceel Waaq iyo weliba Baar Dheere. Duqeyntaas waxaa geystay diyaarada, waxaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Wararku waxay intaa ku darayaan in diyaaradaha deegaankan ay duqeyn ka geysteen qiyaastii 70 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan degmada Ceel Waaq. Duqeyntan oo ah mid aad u culus ayaa waxaa ku geeriyootay haweeney iyo 2 caruur ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay jiraan dad badan oo shacab waxyeelo kasoo gaartay. Inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn diyaaradaha duqeynta ka fuliyay deegaankaasi, laakiin waxaa la sheegayaa in duqeymahan ay fuliyeen diyaarada laga leeyahay kuwa dalkaasi Kenya. Waana habeenkii 2-aad oo gobolkaasi Gedo diyaarada laga leeyahay Kenya ay duqeyn ka fuliyeen.